sida meydia ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlannalajoahadiiaadnubtamaxaad kala socotaan qisada hooya cabdiyo iyo wiilasheeda ku kalliftay inay shabaab la dagaalamaan islamarkaasina qoryaha qaataan baraha bulshada ayay gilgishay kadib markii la arkay sawir ay kasoo dhex muuqatay ayadoo dhex fadhisa ciidamada macawisleyda waraysi ay dhiibtay ayay ku sheegtay in aysan qoriga dhigaynin إلا أي شباب دالك كبحان بره بلشد وحا سي آد أهلوغو فافي يهوين أي أو كتر سن مدى معويس ليدا إيه قبل كهيران دقال أدقنا كل جرطة الشباب أي دو معوي جيد قبل كهيران قال أهان محاس هو يداني أو مقع عيدة لغو عبدية عبد الله أيه آهد دا كسوغن دق مدى محاس قبل كهيران أو أبابل كي أغو عسلا وحينا كشى كدر أو آي شيء goortii ay soo bilowday iyo sababta ku kaliftay inay qoriga qaadato haween badan oo soomaaliyeed ayaa ku raaxaysanaya gudaha dalka iyo dibadda hase ahaatee haweenaydaani ayaa ka fiican rag badan oo shabaabka ay dul deggan yihiin isla markaasina ay si weyn u gumaadaan maame cabdiye oo la hadashay telefishinka qaranka soomaaliyeed ayaa sheegtay inay qoriga qaadatay maalintii al-shabaab ugu yaraan soddon qof iyo toban gaadiid ahay ku gubeen inta u dhexaysa maxaas iyo beledweyne ilaa haddana ay sidii u daba joogto islamarkaasina dagaal kasta ay ka qayb gasho waxay naga dileen wiilal haldoor ahi ceelashii biyaha ayay naga gubeen markii dambena dadkii iyo gaadiidkii ayay naga gubeen maalintaasi ayaan qoriga qaatay waxaan ku biiray maca wiislayda waxaana ka qayb galay dhammaan dagaaladii gobolkaani loogu xureeyey khawaarijta tiv-ga ayaanan ka soo muuqan jirin maahee maalin kamid ahay kama bixin dagaalka ayay tihi maame cabdiyo waxay sheegtay inay ka qayb gashay dhammaan dagaaladii ka dhacay gobolka hiiraan haddana ay doonayaan inay wax ka xureeyaan deegaanada ay deggan yihiin beelaha kale maadaama ay dhulkoodii ka xuraysteen ayaga isla markaasina waxay diyaar u tahay beelaha deriska la'ah beesha xawaadle oo ah murusade abgaaliya habargidir inay dhulkooda u xoreeyaan waxay sii raacisay khawaariijta dhulkeenna waan ka xureynay waxay haystaan beesha murusade madaxweynihii ayaa noo yimid oo naga codsaday inaan deegaanada haray wax ka xureyno haddii aan dhiman inta khawaarijta midka nool yahay kama hari doono ayay tidhi hooyo cabdiyo waxay sheegtay in dagaalka ay kula jiraan shan wiil oo ay dhashay toban kale oo ayada la dhalatay sidoo kale markii lagu daro dadka kale ee qaraabada la'ah waxay sheegtay inay kor ugu dhaafayaan afartan qofood isla markaasina qoryaha ayay wada qaateen ayay tidhi dhammaan ehelkayga waxay ku jiraan halganka shan aan dhalay iyo dhammaan inta qaraabada afartan ayay isku yihiin diyaar ayaa u nahay dagaalka ayay tidhi waxaana rabnaa inaan murusade la degno webxo ilaa ceelbur ayay hadalkiida ku sii dartay hooye cabdiyo si kastaba ha ahaatee hooyadani ayaa baraha bulshada lagu arkay sawirkeeda ayada oo dhex fadhiso ciidammada macawiisleyda ma waxayna ka qayb gashay macawiisleydii madaxweyne xasan sheekh maxamuud kusoo dhowaysay magaalada maxaas dad badan ayaa baraha bulshada ku falankeeyey waxa ayna leeyihiin haweenka kundunjirada ah ee beesha xawaadle qoryihii ayay qaateen kundunjirrada beelaha kalene shabaab ayay u nacamlaynayaan amaba sirtooda ayay bannaanka keenayaan ciidamada qaranka waa ayna la shaqeeyaan qabiilo badan ayay bah dileen halka haweenaydaani ay ilmaheeda iyo ayada qoryaha kaateen isla markaasna difaaca ku jiraan gobolka hiiraan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka